musharax abaashatoor daahir maxamuud geelle
سيدات يا طبعاً كقول وحيو هايستان نين أمد الصوماليات إن يؤسمن تهاي ساسا الله هايستا إن الله كديك أنا لين هاي وحواي ماذا وحن كنا قانا إن وياهاي نين صوماليا أن لغلوغ إيا ميل لابن أنجلين مركة صوماليا دورتان إذن لين هاي مشرح باشطور داهر محمود قيل مقع صوماليا دان كو سودو ويهينا وضايا شوريان نهي سودو وابان كلين نهي الله كو كسان كلين نهي وحانو باهنين مدح وينه وهي أرقا واهلني وداهر محمود قيل وحانو باهنين مدح وينه أن مدح تويا نح دارك وقرصونين وشعبك نح مرايا واهلني وداهر محمود قيل وحان أباهنين مدح وينا عن إيحاهين واهلني وداهر محمود قيل لي لما أنت يؤددك في التاقرسن هل قبل ما هو تدبضن تدبضن باكو تاقرسن لما أنت يلاقيهن قبل كستوى لقى تاقرسن يهي قولي سام قولي هاي أنا أفكا نوضونا دا الصوماليات كو هدليا داهر قيل لي وسود وينينا ومشرح أقويهنا ودالجري أنا كو كالصونا هاي shaqadii uu ka soo shaqeeyay waa nin u turi kara dalka iyo dadkaba ambassador Daahir Maxamuud Geel waxaan u rajaynayaa inuu xilka dalkan ku guuleysto uuna ka dhiga midkii dalka iyo dadka samata bixiyo waxaana Ilaahay uga baryaynaa aniga ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed in ambassador Daahir Maxamuud Geel uu noqdo madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliya sallallahu alayhi sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaykum rahmatullah waxaan salaamayaa dadka sharafta badan ee qiimaha badan dhaqan kale culimaadiin kale siyaasiyiinta leh haween kale dhalinyarada leh oo xilligan ku heelka badan is soo dhibay oo noo yimid oo na soo dhaweeyey abwaanadan soo dhaweeyey aan u mahadcelinayaa barbaarta gaashaaman odayaasha dhaqanka ee qiimaha badan degaanada kala gedisan ka yimid intiina dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin maantana waxaan rajaynayaa maalin ilaahay subxaanahu wa tacaala maalma ka gedisan oo wan wanaagsan horseed u noqoto inay noqoto taa haddaan halkaas uga baxo waxaan ogahay inaad jumco joogtiin waxaan ogahay in waqtigu kuul yahay waxaan ogahay dadku inay dana kale gaargaar ay leeyihiin waa idin soo koobayaa salaanta idinka kale idin diramaayo ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan u dirayaa ilaahayna waxaan uga baryayaa inay nabad iyo barwaaqo iyo dhiig damba aanay arkin nin odayo halkan ka hadlayaa waxa uu yidhi waxaad naga ilaalisay dhagaheenna waxa ay necab yihiin oo dagaal iyo balaayo ah haddii ilaahay yiraahdo haddana idin maqashiin maayo waxaan ku socono waxaan rabnaa siyaasad nabada ha rabnaa siyaasad degan baan rabnaa siyaasad qanac ku salaysan baan rabnaa siyaasad wax isu sheega baan rabnaa isdil ma rabno dagaal iskugu goodin ma rabno dowlad wax diida ma rabno dowlad albaabka hadday soo gashay kabacdi albaabka xirata ma rabno jidku inuu furnaado ayaan rabnaa siyaasiyiinta halkan dalku way iskugu soo ururayaan waxaan laga hadli doonaa hannaanka doorashooyinka ay noqonayaan doorashooyin dabacsan baan rabnaa doorashooyin isqancisa baan rabnaa kuwa maslaxadaha rabnaa dagaal sokeeyo ma loo laabanayo dhiig dambo ma rabno inaan aragno ma rabno aniga qof ahaan waxaan wax ku rabo waa nabad dadkii aan xukumi lahaa ma rabo inaan isku dilo dadkaan isku maslixi lahay waayo diidmada wixii la isku ogaay waa isku dilid dadban dagaalku goodintuna waa isku dilid dadban labadaba ma qaba anigu waxaan aaminsanahay codka nabad inuu adkaan doono waxaan aaminsanahay dadka soomaaliyeed wax dooranay dadka inay kala yaqaaniin dadka codkiisa inay dhageysan doonaan baan ku qanacsanahay inay wax kala sooci karaan aan ku qanacsanahay wax boobka hadda la isu qaabiyana waa uun lagu ceebo waa maahena laba shayba rabbi baa bixiyo xikmadana rabbi baa bixiyo xukunkana rabbi baa bixiyo dad badan ayaa xumaan intay ugu xayteen oo xukunka helay is yiraahdeen amba sii haysa yiraahdeen ayay labadiiba waayeen ceebtina u dheer dembiga ay dadka soomaaliya iyo ummadda soomaaliya ay ka galeenna waa ay u dheerta annagu waa tagaynaa waana xukumaynaa waana helaynaa biidhnillaahi jid fiican baan ku rabnaa jid fiican jid fiican baan ku rabnaa jid fiican baan ku wadaynaa jid fiicanaana berrito ku wareejinaynaa haddii ilaahay yiraahdo dowladda hadda jirto oo xilligeeda sii dhammaanay waxaan ugu baaqaynaa
waa wada dhalanay, walaalaanahay, saaxiibaanahay, xafiisyadan wada joogno, aanba ku soo kala horeyno oo intiina badan aan uga soo horeeyo. Laakiin haddana xafiisyadina waan wada joognaa, xigtana waan nahay, waan isxood ognahay, waan isxaal ognahay. Hanaanka aad ku wadaan heli maysaan sharafta ka jira. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa marka qof kasta nabadda waxaan ka soo marnay waa ogsoontihiin. Annagu waxaan nahay dad dalkiisa ay direen, dadkiisa ay dhibtoodeen, haddana isagu isdoontay oo ismaslaxaysanayo. Qof kasta oo kelimad leh waxaan ka rabnaa qanacaas nabad ku socoshada inuu ka shaqeeyo. Laakiin nabadda waxaa lagu helaa cadaalad. Cadaaladduna waa wixii la isku ogaa oo la isku miisaantay in la isku dhaqo. Dowladnimada waa ku soo heshiinay inaan isdooranaan ku heshiinay, inaan dowlad noqonaan ku heshiinay, inaan isu nimaadan ku heshiinay, degaanada Soomaaliya inaan marti iskugu noqonno, system amba hanaan aan iskugu noqonno, dalka inaan wada lahaano oona qoloqolo u kala lahaano. Qaybtaas markii laga leexo tago, qof kasta waxa kaga aadan inuu qabto ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaan u imid baaq nabadeed. Halkan waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasad nabad ku salaysan inaan rabno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasad aan isdil lahayn oo dagaala loo noqono aan ahayn oo wixii nagula dhagan dilayna aan ahayn oo isdoorasho ah oo dabacsan oo dadku u siman yahay oo meel fiican nagula dhammaato. Taa waan u soconaa. Aniga luqadaydu waa taa, waxaana aaminsanahay inay saa noqon doonto. Nabadda inteeda badan madaxweynaha gacantiisa ku jirtaa. Meesha uu ku tilmaamo ama meesha uu ku sheego si nabad wax lagu wadaagayo ku socon doontaa. Laakiin dadka ma wada xakuno. Qaar haddii la dulmay way adkaysan karaan, qaarna way ka diraayaan. Haddaan wada dirnaan dalkaa dumayo. Midkii la dulmiyo hadirir ma dhihi karo. Inta aanan dhihin midkii wax dulminaya dulmiga daah. Marka dowladda waxaan leenahay boobka joojiya, dadkaana waxaan leenahay luqadda dabciya, shirna waa yeelanaynaa, waxaad jeceshiina waa ay ka soo baxayaan. Waa mahadsantihiin.